سلامتين دمانتين ربط جناسية مدير أي جرتا شغف رب بلام بينا كهي ساعة جناسية كده دون أي وضعك سادرت وحن سكوتي إن أن تقدكو شعو عقب فرب بلام أو سياسية أو هاي استقالو ماسية إيو أنا كسرنا لا تهاي إنه حلقو كجرو baritaan sare oo la sameeyay 7 sano ka hor rugta ganacsiga ay ka qayb gashay kalumeysigu waxa uu noqday meesha kaliya ee Soomaaliya baahida ay ku jirto ay uga bixi karto laakiin ma hortaagan hayn caqabadaha hortaagay caqabada ugu daran ee hortaagan waxa ay tahay muddo 18 sano ah badda Soomaaliya waxa lagu dul hayay wax la yiraahdo burcad badeed oo cid sameysay cid ka dambeysa علمياً على فسير كريم بعد النظر واحد دول تاجن مراكب دجال أو أدوفر بدن أو أيضاً هبيرات دومها صومال أو طبرت درن إذا محب له ذاك الكريم حقت أن هينه وأنصاب من ذي كرنا مدن رجل وزارة سدد دل الدنيا كتر سن أيه بعد النظر ككل مستا سوق الدنيا كان بيها dadk yar ee garabrantada ah ee Soomaalida dibka haysta waxa uu yahay marka ay ku dhibtoodaan halkana ka qaadaan wixii ay soo saari lahaayeen sicir hoose ayaa looga gataa oo dunida marka ay geeyaan waxaana u sabab ah quality-ga shaqo ee dadka Soomaalida ah ee ka shaqeynaya ama gaar ahaan quality control-ka Soomaaliya oo aad u liita waxaa jira certificate of origin-ka Soomaaliya wax lagu dhoofiyo mushkilad weyn ba ka taagan waayo marka aad imaaraadka aad geedo kalunka halkan ka qaadid dalal baan naga qaata dalalkaasina waxa ay sameeyaan way bedelaan certificate of origin Soomaaliya certificate document aan ka qornay leeyahaydo badeecada Soomaalida iyo shicibka Soomaalida labaduba waa tahriib tahriib bay ku tagaan adduunyada madama waqtigu aad u yar yahay maxaa laga qaban karaa caqabadahaas siyaasiyan ciidanka hubaysan ee maraakiibtooda ay hubaysan yihiin ee badda Soomaaliya taagan dhibaatooyin bay ku hayaan horumarka kalluumeysiga Soomaaliya waayo maraakiib waaweyn badda Soomaaliya looma diri karo ilaa iyo hawshaas dhinaca la saaro waxa wax laga qaban karaa kor in loo qaado tayada shaqo ee dadka Soomaaliyeed ee kalluunka ka shaqeynaya wax ayada loo marayo in xirfadihii la soo celiyo dugsiga sare ee badda oo laga yaabo dadka baxa halkan inay fadhiyaan si dadka skills-kooda kor loogu qaado waxaa jira canshuur dhaaf ee dadka Soomaalida xaq u leeyihiin hadda mid ka mid ah wasiir ganacsiga uu sheegay laakiin waxaa jira canshuur dhaaf aad u waaweyn oo dokumentiyadooda aan hayno waddanka Mareykanka qaaradda Afrika oo dhan si horumar loo sameeyo canshuur dhaaf uu ogol yahay ganacsata halkan fadhida baana Mareykanka geysa kalluunka European Union-ku waxa loo ogol yahay canshuur dhaaf qaaradda Afrika oo dhan loo ogol yahay Arab League-na waa lama dokumentigaasina gacanta lagu hayaa hayeesha sida looga mari dhalin lahaa waxay u baahan tahay dadnimo iyo aqoon iyo in salka loo dhigo aad iyo aad bay waxay u baahan tahay in laga fiirsado nooca kalluunka ee Soomaaliya laga dhoofinayo cidda xadeyda iyo cidda si sharciya uga kalluumeysanaysa labadaba mushkilad weyn baa ka taagan waayo kalluunka waxaa laga yaabaa in la xaalufiyo dhibaato loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed kalluunka ka ganacsata waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo badeecadooda markay tagto adduunyada waxaa looga gataa sicir raqiis ah sidaa darteed hadda koor waxaan ku guuleysanay in liinta loo sameeyo si wada jira inay liinta u dhoofiyaan sidaa darteed kalluunka Soomaaliya waxaa la rabaa si wada jira iyo badeecad isku mid ah iyo qiimo isku mid ah adduunyada inuu ku tago sidaa darteed in la xoojiyo waa iskaashatooyinka Soomaalida aad iyo aad aan u mahadsanahay.